agaasimaha saad ka hadashay oo dabcan u gafay sidaad sheegtay maamulka koonfur galbeed dad badan waxay qabaan oo isoo barbardhigayeen sawirkaaga iyo sawirkiisa waxay lahaayeen cabdicasiis cabdirashiid jile iyo agaasimaha hadlay bashiir labadaba gef bay galeen gafkii ha lagu wada qaado ama ha la wada dhaafo adigii ninkaas inaad siman tihiin ma aaminsan tahay adugu sida dadka ay sheegayaan horta dadka bulsho bay hadli kartaa horaan kugu sheegay anigkan waxaa muhiim ii ah soomaalinimada fahamsan kan waxaa muhiim ii ah qarnimada fahamsan kan waxaa muhiim ii ah soomaali inay isla jirta aaminsana muhiim ii ah mid kaloo laga hadal siiyey ama ii hadal layidhi hotel tag layidhi horta macna ma igu fadhiyo tan kale marka xaaladaa markaa taagneyd iyo xilligii la hadlaaye waaba la ogaaday waaba la garowsaday waa laga hadlay raaligelinaa laga bixiyey inaan hadda ku noqdo ma rabo wax dhacay oo laga gudbo waay laakiin current situation xaaladii markaas taagneyda waxay tahay shaksigaasi ma ah inuu hadlo saas u hadlo wax aada loogu xumaado waa ilaa iyo hadda shacabkaasna indhaha waxay ku hayaan dowladda soomaaliya nabar xun waaye macnaha uu ku yaalo boog aan weligeed dhammaanaynin waa litaariikh laba waddaa u furan marka in layska dhaafo la yidhaahdo ninkan dad buu noocaayey siduu wax u yidhaahdo wax noogu dhahay ayaan ku qanacsannahay ee hanoo joog wax fiicanoo qabtay shaqo fiicanoo qabtay in la yidhaahdo in lasaasa ana aad u fasir luuqadda waxaa u fasira aniga markaan aada u qiimeeyey saasaa ii soo baxday haddaysan saas ahayn ninkaas waxaa waaye inqaabuu mudan yahay weli public inuu apology ku bixiyo waa xil in laga qaada keliya way ka weyn tahay xataa in maxkamad lasu taago ninka saas u hadlo liban waxaad sheegtay shacabka koonfur galbeed ee aad matashid wixii ay dhahaan inay kuu dhahan tahay ama go-aankooda adugu dabcan aad ku matashid sida soomaalilan maanta haddii reer koonfur galbeed oo midaysan ay dhahaan gooni baan isku taagnay soomaaliyan ka baxnay adugu ma ku raacaysaa go-aankaas su-aal fiican waa horta koonfur galbeed hadda xariga meesha yar oo hadda soomaaliya iskula joogta waa horta somalilan way baxday puntlan ma joogto jubbaland hadda waa ujeedaa xaalkeeda kista yar jamhuuriyadda federaalka soomaaliya calanka buluga hadda jira waxaa isku haya koonfur galbeed waa haddaban si fudud haddaan dhahna annagana waa ku baxna horta yaa sheekaysanaya yaa isla joogaba horta go-aanka dadkaaga ma ku raacaysaa go-aanka dadkeega xaalad kastaa wax saxan hadday yihiin wax ayaga u qaatan hadday yihiin waa ku raacaya oo u arkaan masiirkooda inay masiirkooda ee soomaaliya inay ka go-aan haddii ay u arkaan oo ay xal noqoto oo ay xal noqoto xalkaasna oo nagula muuqdo aniga iyo shacabkayga xal saxan oo aynan soomaali dhibaato aanu ahayn haddii ay noqoto waaba sababta laii doortayba matalaadeed inaan ku raaco waa maadsan tahay waxaa jirta xildhibaane xil ergo oo madaxweynaha uu ku magacaabay dabcan oo madaxtooyada aad ka tirsanayd dadku waxay ogaayeen adoo dowladdii ka mid ah oo madaxweynihii uu ku magacaabay hal mar haddana mucaarad ah oo qaylinaya dabcan inkastoo markii dambe lagaa qaaday bal xilka waxaa lagaaga qaaday iyo dowladda waxaad shaksiyan isku qoonteen bal noo sheekay horta taas jawaab waxaa kugu filan anoo xilka haaya aynan baarlamaanka suu istaago warhooyi waa qaldantii indhahaa anoo xilka haaya inaan banaan suu istaago a shacabkiiga la dareen naqanaa jawaab horta taasaa ugu filan jawaab taasaa ku filan xil yar ama xil weyn nuucu rabab ha ahaado dadka aniga aan matalo bulshada aniga aan matalo dareenkooda iyo inaan la damqado iyo dhibaato ayaga lagu hayo inaan ka aamuso xil uma fiirin kuleylna iguma hayo qabowna iguma hayo at that time ka horaaba hilmaamayba muhiimadiidaa waxay tahay inaan shacabka matalo ku matalo si dhab ah wixii dhibaato ay tirsanayaan dowladda federaalka soomaaliya inaan cod dheer iyo si gaaban iyo si dheerba aan ku gaarsiiyo intaas waa matalaadeed xil aanan wey karin oo bullet proof ah aa hadda ku fadhiyaa waxaan ahay xildhibaan qaran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo astaantii qaranka ahayd xasaanaduu ku fadhiyay ninka siiyaan ahay xil xilkaas ka weyn aan u baahanahayba ma jiro ma fahanti sidii aan shalay ugu taagnaa la damqashada iyo dareenka shacabka aan matalaya
ayaan maanta ugu taaganahay bilin ugu taaganaan doona cid aan wuji ugu sameysanahay ama cid aan wuji ugu baahanahay intaas ma jirto xaaladdaas marka meesha ay taagneed go'aanno masiiri ah ayaa laga rabaa qofka xildhibaanka inuu qaato xaaladaha qaar go'aanada masiiriga maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah xaalada waxaa jirta oo dadkaaga bulshadaada ay ka ugu baahan yihiin inaad garab istaagto xaaladaasna xilliga ay rabto iyo waqtigay doonto hadday noqoto jago kasta aan hayo inaan ku waayo waxbu ma arko waan u istaagay arrintaas dabcan bay dhabaad aadeen adiga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed kulamadii halkaas ka dhacay iyo waxyaabihii aad intii halkaas aad joogta aad samaysay intaana ku weydiin waxaa jira xildhibaano kale oo koonfur galbeed ah oo garoonkan siyaabo kala duwan looga celiyey adiga see kuula muuqatay goormay laga celiyey tallaabooyinkaas xildhibaano baarlamaan ka tirsan oo koonfur galbeed kaala soo jeedaa laga celiyey garoonka aadan cadda oo bay dhaba aadi lahaa dabcan xildhibaano sareedaa ka mida xildhibaan kalaa ka mida la yiraahdo ciiro see u arkaysa arrintaas wallaahi arrintaas waaba ka hadlay macnaha horaa ugu hadlay arrin fiican ma ahayn sababtoo ah qofka xildhibaanka ah xaalad kasta iyo waqti kasta fasax la-aan xitaa fasax baarlamaan uguma baahna cid ugu baahan yaha male deegaankiisa wuu tegi karaa deegaankiisa wuu tegi karaa in arrintaas ay dhacdana boqolkiiba boqol waa ka soo horjeedaa wax saxan maaha wax loo baahan yahay maaha tilaabadaas la qaadana waa tilaabo boqolkiiba laba boqol qaldan waana ku dhaliilay dadka hogaanka dalka ugu sarreeya waana wax taariikh ah oo u qormiisa waana wax rekordka u geliysa sababtoo ah xaaladda markaas taagneed ayaa waxay ahayd xaalad koonfur galbeed xildhibaanadooda ee deegaan doorashadooda laisugu wada yeeray waxa loogu yeerina waxay ahayd inay dadkooda iyo deegaankooda iyo state-kooda ay talo ugu noqdaan xildhibaan deegaankiisa talo ugu noqday in la celiyey xaaladaas wax xun waa xildhibaan aanba taladaas iyo howlahaas oo ugu muhiimsanayd tacsi wiilkiisa dhintay inuu tacsida waajibkiisa soo guda waxay ku xishmeyn waayeen xildhibaannimo waxay ku xishmeyn waayeen isagoo asargaal darajo sare ciidan ka gaara oo generaal ah general macnaha wax ciyaar ciyaara maa ah oo ciidanka xoogga dalka gaar ahaan militariga ah janannimaday ku ixtiraami waayeen xildhibaannimaday ku ixtiraami waayeen odanimaday ku ixtiraami waayeen reboorka ka celiyeen wax ay reebanayaan iyo waxay xeerinayaan inaysan lahayn qof kastoo soomaaliya uu ujeedaa laakiin anaga kama yeelin gacantaa ka qaban inaan joogan leenaha awoodo dastuuriya leenaha waajibaadkaasaa samayn karnaa meydhaba marka aad tagtay xildhibaan jilay waxaad adoo khudbeynaya oo ciidan la hadlay aada u sheegtay in koonfur galbeed laba cadow ay leedahay mid shabaab buu ahaa haddii aanan qaldanayn kan kale yuu ahaa cadowga kale horta sideedaba cadowga laba waa wax hadalkaas hadalka margay waa ninna si buu u yiraahdaa ninna si u fahmaa qofba meelu u jiitaa warka ana waxaan ula jeeday local cadow ah iyo waxaa jira cadow international cadowgeen internationalka dowladaha dariska ah waa ogtahay waa la wada ogyahay cadowga localka ah ayaa wuxuu noqon karaa cadow laba siyaabo kan koowaad waaba la yaqaanaa cadowgii ninkii khabaarijka ahaa oo shohabka ahaa wa kan kalena waxaa waaye cid kastoo koonfur galbeed inay kusoo duusho rabto sifo kasta hay ugu soo duushe kaasaa macnaha la yihahdaa dowladda aada ula jeeday dowlad federaal ha ahaato maaragtay dowlad federaal waxaan ahayn ha ahaadaa macnaha qaab kasta wax local ah macnaha local u dhaco cadow koonfur galbeed muxuu noqon karaa nin reer koonfur galbeed ah nin reer koonfurxiligadowladdaisaysenwaakuwaa miyaa cadow u arkaysa ama u aragtaa dowladda soomaaliya anaaba ka tirsanba dowladda soomaaliya laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha simplest example anaa hadda saacan la joogo dowladda soomaaliya anaaba ahba dowladda soomaaliyana koonfur galbeed cadow ku maaha laakiin waxaan ka wadaa cid kastaa tusaaloo kale hadda waxaa laga yaabaa nin reer koonfur galbeeda inuu koonfur galbeed cadow ku yahay ma diidaysaa taas nin reer koonfur galbeed ah oo koonfur galbeed kasoo jeeda ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhibaatada iyo dhibka koonfur galbeed inuu ka shaqeeyo rabaj because bulsho dhan ma wada wanaagsanaan karto bulsho dhan ma wada wanaagsan waxaan ula jeedaa marka xataa kan reer koonfur galbeedda ah
oo bulshadaas inay nabad ku hurdaan raaxo ku soo toosan horumarka iyo bilciyada iilaamidaas la dhisay iyo quruxda iyo horumarka ee bulshada ku jirta ka diidan xataa oo reer Koonfur Galbeed ka ah he is included adigu kamid yahay ma jiraan marka dad reer Koonfur Galbeed ah way jiri karaan oo Koonfur Galbeed adigu ku ah way jiri karaan ha way jiri karaan ayagoo ee waliba la gashay Koonfur Galbeed adoonimadoodu waxay la gashay shakhsiga kursiga ku fadhiya ee deegaanka uma kala saarno معناه وحكي كلا ساري وين نك كرسي وكفر ليه وشخص بيرن كلا إيمانه وحكي كلا ساري وين مركب كونفور قلبات هي شخص يكرسي وكفر ليه أنا مركب وين كلا سارن ته عبد العزيز لفت جرين مدحوينها كونفور قلبات وأستانتي كونفور قلبات بواي